السلام الله عليكم ورحمة وبركاته وهابين وناكسن ميل الواد جوكتان هالكني واد دوني دا 24 واد كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كي سومالي دا وحانا هالكني دين كسو قد بين دونا ورار كلا دوان اللحر رحال دها ودن كي ثوبيا قد بدا هاد كدا وان دون تان مغال كننا وحا كم ان قن دونا دولة دها سودان اما سودان تكون فريد كينيا هي ثوبيا او حرير اسكاشي او صدح لاسي دولة دو دحمرا كوادا هادلي وحاكلتو هو ان هلكن كسو قادن دونا وراركا هلا حريرا كوحدة تي بي الاف او لغو ايدين ايو ان اي بقلال اسكول او كويا لديغان كام حاردا اي مددي اي هلكاسي مغالو ان كاي قبسدين قبيا هان ببربوريان الى اي حدنا هل مليان او عروري اي كوح براشالا يهين اسكول داسي وحاسي داسي شاكتي دولة دا فدرالك ودن كي ثوبيا يمامو لكديغان كام حاردا وحاكلتو ان هلكن ايدين كسو قد بين دونا dad badan oo shacab ah oo wadanka Ethiopia gaar ahaan deganada amxarada ayaa waxa ay wadaan barnaamij dunida lagu tusinayo dhibaatooyinka iyo tacadiyada kooxda TPLF sida ay iyagu hadalka u dhigan waxa kale oo aan soo qaadan doonaa deganada shucuubta Koonfureed oo markala dhaqaale gaarsiiyay deegaanka Canfarta kadib markay maalintii shalay taayd kana amxarada gaarsiiyay dhaqaale qodobadaas iyo kuwa kale hayaan halkan daqadaha soo socda ku faafayn doonaa oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda la xiriirta dagaaladii maanta ka dhacay waqooyiga waddanka Ethiopia oo gobolku isugu dhacay dhinacyadii ayaan iyadana halkan idin ku soo gudbin doonaa muqaalkan asxaabtiina la wadaaga soo dhawaada saaxiibeyal waad ku mahadsantiin falcelintiina iyo fariimaha halkan noogu soo gudbisaan mar walbana waa idin ka mahadcelinaynaa mar kale waxaan ku celinaynaa asxaabta aragtidooda jacayl in halka lagu soo gudbiyo ama doonaya cid ay ugu taageersan yihiin in lala taageero cid ay ka soo horjeedaan laga soo horjeedsado suurtagal ma noqonayso halkana sidaasi uma furro ee mar walba waxa aan anagu soo gudbino ee dadka qaar waxay soo weydiyeen xigashada warbixinadan aan soo gudbino warbixinada aan soo gudbino waa saddex qaybood sidaas baan mar walba ku saleynaa qaybta koobaad waxaan ka soo xiganaa oo muhiimadda koobaad aan saaraa hadii ay jirto dad warbixin ka madax banaan dhinacyadan wax ka qoray oo wakaaladaha wararka AFP AB Al Jazeera oo kaleeto iyo kuwa kaleeto adduunka oo ka mid yahay wargeyska Addis Standard oo gudaha waddanka Ethiopia ka soo baxa ayaa ka mid ah meelaha aan warbixinada ka soo xigana koobaad markay noqoto labaad marka ay noqoto waxa soo raaca taasi waa wixii waree madax banaan ka kale wixii soo raaca wuxuu noqonayaa sheegashada dhinacyadan oo ay wax ku baahiyaan dawladuna wakaaladaha wararka iyadu leedahay iyo tan deegaanka amxarada lagu baahiyay waxaabaha dawladda taageersan wixii dawladda ka soo horjeedana waxaa lagu baahiyaa warbaahinta ay deegaanka tikreeg u leeyihiin oo ilaa dhowr qayboda ayaa iyadana la soo dhiga telefishinno iyo bogag ayay leeyihiin maalin iyo habeen ay ka soo galaan warbixino iyo layfaf iyo warar ay ka aqriyaan oo ay ku soo gudbiyaan xogtooda kuwaas iyaga ah wixii ay sheegeen sida ay ku sheegeen anagoon xaqiijinaynin beeninahaynin baanu soo dhignaa laakiin wixii warbaahinta caalamka iyo cid ka madax banaan dhinacyadan laga soo xigto ama maxalli ha noqoto warbaahin gudaha waddanka Ethiopia ha noqoto ama dibadda ha noqoto sida ay tahay ayaanu idinku soo gudbinaa marka macluumaadku haddii warbixinadu ay yihiin kuwo aan ka soo xiganay maamulka amxarada warbaahintooda ama tan dawladda federaalka dee waxay ugu jecel yihiin iyo sidooda wanaagsan bay kaga hadlaan laakiin anagu waxaanu sheegnaa waxaan inay tahay sheegasho ay qoladaasi sheegatay hadday TPLF tahayna waxa ay ugu jecel yihiin ayna ku nacab yihiin qoladan kale ay meesha ku soo gudbiyaan waxaana idin cadeynaa mar walba inay taasi sheegasho tahay ee aysan jirin cidiga ka madax banaan oo xaqiijin karta marka mar walba sheegashada labada dhinac iyo wixii xoga aha ee ka madax banaan arrimahaasi ee warbaahinta iyo falanqeeyayaasha iyo dadka arrimaha siyaasadda ka hadla ee warbaahinta caalamku soo gudbiyaan iyo tan maxalliga madax banaan ee Ethiopia ayaan halkan idin ku soo gudbinaa marka marna ha isku dayin waxa aad adigu jeceshahay ama fikirkaagu yahay ama sidaad jeclaan lahayd Soomaalideenuna saas ay u badan tahay waxaaba ay warbaahinteenu horumarka la gaari laadahayna ka mid bay tahay qofku wuxuu dooni saan anigu jeclahay maadila jeclaatid ma dhacayso iyadoo bini'aadamku uu Ilaahay buu abuurin haddana warbaahintu waxaan anigu jeclahay fikirkayga hadda ma sheegi karo iimana suurtagalayso waana shayga xaraama markii la fiiriyo shuruucda saxaafadda ee caalamka ee adduunka u yaala taas iyada baanan ku camal falaa
كنا عمل فلي دونا أما جعلو أما نعبو وحنسو قد بيننا مروال با ورارك النوعاسة كرالي هذا انتاسي وانكوش الراحة إني أرهنت ورارك هاتنا نقود أقلاه قضبضا هاني دين كسو قد بين دونا وانسوكو كوبي دونا هدية أو قول سامحو دولد فضرالك إثيوبيا يمامل كدقان كامحرادة وحا أي تي بي ألف كو إذين يان إن لبا بقول يديراد إسكولا وديغان كام حارادة كويا لاي بربوريين مددي أي ديغانة دا سيقعان تاكو ديغان مغارويين وحاجي راي هوراي تي بي ألف ولو ريكتاي حادة سي أي دولد ديب أغا قبسطي مامول كديغان كام حارادة عدما دا كلا إسكاشانا يا وحاينا شاگانين قوباها سي إسكولا دي كجري دا ماان تود أي بربوريسي كوحدة تي بي ألف وحاي شاگان إن هال مليون أو كامي دا دادك ديغانة دا سي عرور تودو أي حلقان أي سن هاي سنين وحبرشو إيو قوبيها أي وحكو بران لهايان ميدنا صوبتون أي تهي ديباتوين كاسي وووين أهل كاسوغار مدوين كودن بييب إيضي مهلو جيدين يكوح دي تي بيالف مركان نغطر إنا عحقو الإنسان كورباهين تا إينا أو كالتو وكالة دوارك ودن كيثو بيا وحا إباهين يسي داد شعبا أو شيغيا إن أي سيفول حنو جردلين كفسي لوغ يستي عرطو دي لحسوقي ويالا لغالا يي قريهو دي لقبي تي بي ألف بان نوغي ستي أي داد كاسي لهايان وكالا دورك ودن كيثوبيا أي أور كاسي ساقا باهين يسي وعين تيو دقال كو ديغان كا أم حارادا وكاسو دي إيا قوبي هاي قبسدين أي أرهن تاسكاد عدي سيدا إشيغان هيدا حقو الإنسان كواكي راشين أو يو اس اي دي دبليو اف بي إيا يونسيف إيا أي لايهين با تي بي ألف إيا دانا لغو إيدين يو حتا هيدا هقاركو داي كو إيدين تي بي ألف لكن قبي أهم با واي بينيسي أو حيشاكتين أي برباقاندو أي فيدنا يان أبي أحمد يكوة تاغير سنة يهين واسيدا إيقو هذا الكودغان هذا با عقبادة هاسي أو مدوين كان بيسا سو تري أي مالمهان أدو هذا الهيسا ورباين تودن كإثوبيا أرهما هاسي لحرير أدان انتا وقو دبنو أرهن تاسي لحرير تي أذا انتا لوسو جيدي يكوح داسي تي بي ألف مامول كشعوب تا كونفراد أي وحا أي غارسيان رقالو أدو تربادان ديغان كا عنفرطا waxay horey u gaartay deegaanka amxarada maarintii shalay ta ahayd maanta waxay haddana u geeyeen deegaanka aanfarta barakacayaashoodi marka aan ku celinno Soomaalida barakacayaashoodi iyo dadkii garbacaysay waliba aanfartu garba ay barakacaysay ilaa iyo hadda yaa umaqan ceelo umaqadna cidna uma maqna dadkaas iyada waxa halka dhigayna waa dadka ka masuulka ah oo aan u xeer dhiganin dadka kala tee deegaanada kala tee loona baahan yahay arintaasi in cid kaste maanta waxa ay gurato ama falato ay bari gurato waana sida caadadaaba qofka siyaasadiisa iyo la dhaqankiisa iyo qaabka uu ula macaamilo qofkaas isaga ayay mar walba ku xirnaanaysa hadaba waxay tani muujinaysa in ay maamulada wadanka Ethiopia lacag wareejinayaan amxaar hore canfar ugu geysatay bishaan gulba amxaar u geeyay maanta waxay u geeyeen canfar deegaan kale oo geyn doonana way jiraan laakiin dadkeena shacabka waxaad moodaa ilaa iyo hadda oo dhibaatooyada u badan ay soo gaartay waliba ayna TBLF baa leeyahay canfar iyo amxaar way soo gaarsay Soomaali waxa soo gaarsiyay iyo dadka deegaanadan ka barakac garbaciisi iyo deegaanadan kale toba canfar baa soo gaarsay iyadii waa la taageeraya dhaqaale la siinaya wali waxaan kala garan la inay abaalmarin la siiyay tahay iyo inay kale to taas waxaan kaga gudbayaa dhinaca dhaqaalaha si la siiyay macnaheeduna ma aha horey baan idin ku sheegay inaan dhaxdhaxaad ka nahay waxa dhinaca Soomaalida markay umad kaliyo Soomaalisayso marra dhaxdhaxaad kama noqonayno ee mar walba umada Soomaaliyeed xuquuqdeeda maadaama oo nahay warbaahin madax banaan iyo xabaha dantoodu ah inaan sheegno waa qasab mas'uuliyintana aan la hadalo dawladaha Ethiopia Sudan ama Koonfurta Sudan iyo Kenya waxay ka wada hadleen arrimaha xiriirka ee wadamadan yeynay wada yeeshaan iskaashi caalami ah oo la xiriira xaaladaha diblomaasiyadeed qorshayaasha dhaqaalaha iyo qodobo kale oo aad muhiim ugu ah dhinacyadan sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee wadamadan dawladda Kenya ayaa arintan iyada baahisay sidoo kale Ethiopia waa ay sheegtay wakaaladeeda wararka waxa sidaas la mid ah warkan sheegtay wakaaladda wararka ee wadanka South Sudan iyo sidoo kale Radio Timezuch oo wax ka qora arrimaha South Sudaniinta iyo Sudan intaba fadhigisuna yahay Jarmalka ayaa ka hadlay waxay mas'uuliyiintu ka wada hadleen xiriirka labada dal sidii saddexda dal sidii loo xoojin lahaa caqabadaha yimaada sida ay soo kaashan lahaayeen dhaqaalaha maadaama ay xuduudo wada leeyihiin dhamaantood sidii la isugu furi lahaa iyo sidii ganacsiga la isugu fudaydin lahaa iskaashi buuxana ay dhinacyadan uga yeelan lahaayeen arrimahaas ayay ka wada hadleen sida ay warbaahinadani sheegeen
ugu dambeyntiina dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia maanta dagaal aad u culus ayaa dhacay sidii aan galinkii hore idin ku sheegnay warbixintii aan maanta idin soo gudbinay waxa dhacay dagaaladaas dagaalada gobolku ayay maanta isugu dhaceen dhinacyadii dagaalamay waxayna wararku sheegayaan khasaaro aad u baaxad weyn oo ka baaxad weyn kii maalmihii horeeto in uu ka dhacay furimaha ay dagaaladu ka socdaan dawladda federaalka Ethiopia kama aysan hadlin TPLF-na kama aysan hadlin laakiin dagaaladaasi inay dhaceen ayay dhinacyadani xaqiijiyeen gobolkuna uu isugu dhacay ilaa iyo haddana wax badan lagama ogaan karo xisada halkaasii ka dhacday iyo cidda guusha sheegatay amaba ku gacan sareysay laakiin waa la ogaan doonaa saacadaha soo socda iyo waliba maalmaha soo socda oo dhinacyadu sidii caadada ahayd la filayo in ay warbaahinta la wadaagaan mid walba anaga ayaa guuleysanay iyo qoladii naga soo horjeeday ayaan jabinay dhinaca deegaanada canfarta iyo dhinaca deegaanada amxaradaba dib ayay dagaaladu aad waliba u xoog badani ay uga bilowdeen waxayna wararku sheegayaan in gobolku isugu dhacay labadan dhinac iyaga oo dagaalamaya meelaha aadka loogu dagaalamayo deegaanka canfartu inta badan waa dhul bannaan laakiin dhibka ugu badan waxa uu ka haystaa ciidamada huwanta iyo kuwa dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada istaaga isgarabsanaya TPLF waa niman taatikada iyo dagaalada aad u yaqaan oo dhargigii buuraha iyo dhulkan kula dagaalami jiray dhulkii noocaaba maanta lagula dagaalamaya dhul qabow badan buuro dhaadheer oo aad waxa weeye hawshiisu ay u adag tahay weeye laakiin dowladdu hadda wararkii ugu dambeeyay marka aan fiirino iyaga ayaa guulo sheeganayay deegaanka amxarada qaar ka mid ah mas-uuliyiinteeda iyaguna waxay sheegeen inay guulo gaareen laakiin warar la rumaysan karo la xaqiijin karo ama loo qaateena ma aha maadaama ay sheegasho hal dhinac tahay laakiin waxaa xaqiiqa saacadaha soo socda in la ogaan doono jabka halkaasi ka dhacay cidda ay guushu raacday iyo cidda dhul laga furtay iyo cidda ee dagaalkaasi ku guuleysatay intaba tan iyo kulanti dambe waa bahda dunidu idin la habeen wanaagsan waad ku mahadsantiin la socoshadiina.